kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda soomaalida. Barnaamijkeena falanqaynta iyo lafagurka siyaasadda soomaalida waxaan kusoo qaadanaa qodobada ugu muhiimsan wararka soomaalida ee dhinaca siyaasadda oo looguna hadlay inta badan yahay. Hadaba kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda haddaba daawadayaal, qormadeena maantana waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc maalmaha dambe si aada loogu hadlayn badan yahay guud ahaan Soomaaliland, oo ah dad dhowr xiray iyaga oo ka hadlaya waxyaabaha fikirkooda ah. arrintaasi oo la xidhiidha waxaa loo yaqaano freedom of speechka amba xoriyatul qowlka. Haddaba marka hore balan isla eegno waxay tahay xoriyatul qowlku ama freedom of speech waxaa loo yaqaano. sideedaba qofka bini aadanka ah, dadka inkastoo dadka reer magaalka ah ama reer ilbaxa ay ku doodaan waxaan dad ilbaxa oo xor ah qof wuxuu doono ku hadli karo, haddana xaqiiqadu waxay tahay mar haddii aan dad muslimiina ma jiro qof xor ah oo wuxuu doono samaynaya. qofka bini aadanka ah waxa uu abuuran yahay inuu noqdo addoon ilaahay oo ku socdo amaamiirta ilaahay uu faray, wixii uu farana uu ka hadho, wixii uu farana raaci karna ka hadho. haddii uu qofku diido inuu noqdo addoon ilaahay oo xor isku sheego, wuxuu ku dhacay inuu noqdo addoon shaydaan oo markaa ku socdo amarka shaydaanka, taasi oo hadii jeer dhibaatada keenta. sidaa daraaddeed qofka qaangaarka ah ee mukallifka ah ama loo qabsan karo wixii uu dembi u galo waa qof hadii jeer dhowrsoon oo ka ilaashan inuu qof kale ku xadgudbo. qofku waxa xuquuqdiisa ay dhowran tahay markuu dhowro xuquuqda dadka kale. sidaa daraaddeed looma ogola qofna inuu ku xadgudbo qof kale, balse arrin baa jirta oo loo baahan yahay in la ogaado. soomaalihu horey waxaa ugu mahmahda nin xil qaaday eed qaad. haddii qof uu rabo inuu hogaamiye noqdo ama uu ummad hogaamiyo, waxaa loo baahan yahay inuu u bareero oo uu dulqaad u yeesho wax kasta oo dhaleecayn iyo kaga timaada dhaliil ummadda uu hogaaminayo. sidaa daraaddeed hogaamiyaasha dowladda Soomaaliland, madaxweynaha iyo cid kastaba, waxaa loo sheegayaa inay dulqaad u yeeshaan dhaliilaha, waayo nin xil qaaday eel qaad wixii ay dadku ka tabanayaana waxay ku sheegayaanun dareenkooda. oo markaa qofka ama khaldanaado ama saxaado ama runaa sheego ama beenaa sheego, laakiin qofku wuxuu sheegaya waxa weeyaan waxa dareenkiisa ah. maanta oo kale tusaale ahaan, haddii muuse bixi uu yahay hogaamiyaha ama madaxweynaha Soomaaliland, qof haddii yidhaahdo muuse bixiyow reer baadul u eexataa, waa fikirkiisa, lagu xidhan maaha taasi, xadhigu xal maaha. waxaa kaloo loo baahan yahay haddii muuse waxba nooma qabatid lagu yidhaahdo ama caajis baa tahay ama shaqadii kama soo baxdid, taasi waa dhaliil, xaq baa lagugu leeyahay in lagu dhaliilo. cidda u xidha madaxweynaha isagoon amar bixin qof kale dareenkiisa ama hadalkiisana iyaduna waa dembiile. sidaa daraaddeed nin xil qaaday eed qaad waxaa loo baahan yahay, laakiin arrintu waxay noqonaysaa waxaa jira wax la yidhaahdo limit ama xad aan la dhaafi karin. tusaale ahaan, shakhsiyadda qofka waxba lagama sheegi karo, oo qofka madaxweynaha ama hogaamiyaha ama qofka dhaliilaso shakhsiyadiisa qof ahaaneed inaad ka sheegtaa waa dembi, qofkii taa galaana waa dembiile, waana loo raaci karaa. arrintaa marka aynu ka nimaadno, dhalinyarada reer Soomaaliland oo baryahan dambe ku aanbaxday waxa la yidhaahdo ama baraha bulshada amba meelaha bulshadu ay ku wada xidhaan ee internetka ah, oo qof waliba uu ka dhiibto ra'yigiisa, waa inaan loo qaadan in baraha bulshadu ama online-ku uu yahay meel lagula dhunto dembiyada. qofku dembiga uu ka galo nolosha caadiga iyo dembiga ku galo online-ku labaduba waa isku mid, waana la raacayaa, laakiin qofku xor buu yahay inuu ra'yigiisa dhiibto amba isagoo life jooga amba mediaba midkoon ahaado, isagoo markaa maskaxda ku haya inuu ilaaliyo xuquuqda dadka kale. haddaba si kastaba arrintu ahaatee, gebigebadii waxaynu isla raacsannahay in xadhigga iyo xabsiga loo geysto qofka fikirkiisa haddii uu soo gudbiyay ay tahay arrin khaldan. waxaa kaloo iyaduna sii khaldan in qofka lagu sii tacadiyo inta uu xidhan yahay. waxaan aada uga xumahay dhalinyarada loo xidhay sida la sheegayo fikirkooda, balse waxaa loo baahan yahay dadka iyakuna ka shaqeeya xuquuqda aadamaha in ay ka fiirsadaan wararka ay ka gudbinayaan oo ah warar waxyeeli kara sumcadda dalkooda iyo dadkooda. waanad mahadsantihiin faalladii maantuna intaa ayay ku dhan tahay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.